dhawaaday calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saarkan beelka kor u xubna ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina shacab badan xasuuqay oo la soo qabqabtay nolosha lagu soo qabtay isla markaasina la soo taagay maxkamad kadib markii magaalada Kismaayo howlgallo ay ku sameeyeen ciidamada ka tirsan maamulkaasi faahfaahin ku saabsan laba nin oo lagu gowracay dulaadka afgooye isla markaasina shabaabka ay soo bandhigeen maydkooda ayaa sidoo kale ka soo baxay warar sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareega jubbada hoose isla markaasina si weyn u baacshaday ururka al-shabaab hase yeeshee wararkaas ayaa maqlaysaan daawad iyo subscribe saar calaamadda media oo member ka mid noqo warar dheeraada ayaa ka soo baxay howlgallo lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo laga sameeyey xaafadaha ka kala tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ee maamulka Jubbaland oo iminka fadhigooda yahay madaxweyne Axmed Madobe. Howlgallada ayaa yimid kadib markii ciidamada ammaanka ay heleen xog ah in xubno al-shabaab ay galeen magaalada Kismaayo isla markaasina ay rabaan inay qaraxyo kale ka geysadaan halkaasi oo ay shacab badan halkaasi ay ku xasuuqaan sida wararka lagu sheegay. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu la hadlay idaacadaha magaalada Muqdisho oo uu sheegay ujeedka howlgallada uu yahay in lagu xaqiijinayo amniga magaalada Kismaayo ee guud ahaan halkaasi shacabka masaakiinta ah la doonayo inay ururka al-shabaab xasuuqaan isla markaasina aan ugu talagalnay inaan ka badbaadino wuxuu sidaas ayuu yiri. Waxay tilmaameen in tiro ka badan 10 qofood oo lagu shakiyey inay xiriir la leeyihiin ururka al-shabaab ama ay ka tirsan yihiin lagu soo qabtay howlgallada saaka ka dhacay saldhigga booliiska halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa dhawaan sheegay inay ka feejignaayihiin weerarada ka dhanka ah Kismaayo ay soo qaadayaan al-shabaab oo ka geysanayaan magaalada isla markaasina la doonayo in dhammaanba laga hortago lana kordhiyey howlgallada ay ciidamada ammaanka ka wadaan magaalada. Hase yeeshee raggan lasoo qabqabtay ayaa waxaa la leeyahay baaritaan ayaa ku socoto. Hase yeeshee wararkeena dambe ayaan ku soo tabin doonaa hadduu alla idmo. Dhinaca kale faahfaahinna oo ka soo baxayo laba nin oo lagu gowracay dulaadka magaalada Afgooye. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gobolkaasi lagu gowracay laba nin taasoo argagax ku abuurtay bulshada qaybteeda kala duwan isla markaasina la yaab ku noqotay qaabkii loo gowracay. Labada nin ayaa waxaa xalay lagu gowracay deegaanka Muuri oo 15 kilomitir degmada Afgooye u jirta waxayna saaka dadka ku soo tooseen meydkaasi labadaasi nin oo wadada dhinaceeda yaalla isla markaasina aada loogu argagaxay. Maxamed Abuukar oo ka mid ahaa dadka reer Muuri ayaa sheegay inay saakay ku waabareysteen meydadka labadaasi nin oo qoorta laga gooyay isla markaasina madaxooda la garab dhigay hase yeeshee dad badan ay ka argagaxeen. Maxamed Abuukar ayaa wuxuu tibaaxay inaanay garanaynin ciddii ka dambeysay falkaasi sidoo kalena uu muuqaalka raggaasi ku cusub yahay isla markaasina gebi ahaanba uusan garanaynin. Waxa uu intaas ku darayaa in bulshada ku dhaqan deegaanka Muuri ay hadal hayso labada nin ee surka laga gooyay falkaasina uu argagax geliyay isla markaasina ay uu sheegay inay ka dambeeyaan ururka al-shabaab cidna aysan saan wax u gowrici karin. Saraakiisha ciidamada dowladda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlin tallaabadii lagu gowracay labada nin oo weliba ciidda ka mas-uul ahayd qoor jaristoodii aan weli la shaacin. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn cidda ka dambeysay haddana ururka al-shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku caanbaxay surgoynta ama qoorgoynta iyadoona ay dad badan nolosha u dhaafiyeen basaasnimo iyo inay ku eedeeyeen la shaqaynta dhinacyada ka dagaalamo ama ay kasoo horjeedaan ciidamada dowladda ayaa lagu sheegay. Hase yeeshee falkan argagax leh ayaa ummadda Soomaalid la yaab ku noqotay degan gaar ahaan deegaankaasi isla markaasina ay ku waabareysteen raggan qoorta laga gooyay isla markaana la garab dhigay. Dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kala wareegay deegaano ka tirsan jubbada hoose isla markaasina ka xoreeyay ururka al-shabaab aadna u baacsaday halkaasna xasuuq ka geystay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iska dhac dagaalamaya ayaa al-shabaab ay kala wareegeen. Waxa uu dagaalkan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose isla markaasina laga wareegay. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Kaamjaroon iyo Buula Haaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sida uu goobjoogayaal u sheegay warbaahinta. Ciidanka Jubbaland waxay ay sheegeen inay fariisimo ay ka samaysteen deegaanada
ay ka baxeen ururka Al-Shabaab isla markaasina hadda ay ka wadaan howlgallo fal amni ah isla markaasina lagu baadigoobayo farxadkii Al-Shabaab ayaa lagu yiri. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ay howlgallo ka wadaan deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada taliska qaybta 43aad iyo ururka 5aad ee Commandoska Danab oo howlgalka ka qayb qaadanayay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay weli deegaanada ku sugan yihiin iyagoo aan la kulmin iska caabin xooggan isla markaasina ay gacanhaanta ku kala wareegeen deegaanadaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalka uu noqon doono mid sii socda ilaa iyo inta deegaanada kale ee jubbooyinka kaga sugan yihiin laga saarayo ururka Al-Shabaab isla markaasina laga sifaynayo ayay sheegeen. Ma jiro wii wax hadal ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan deegaanada ay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay iska kala wareegeen ururka Al-Shabaab kadib dagaal lagu qaaday halkaasi. Ma jirto wax weli si rasmi ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab isla markaasina ka hor imaanaya sheegashada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeen. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sawiro ay soo bandhigeen taasi muujinaysa inay xaqiiq tahay maadaama ay deegaankaasi la wareegeen. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro gambeelka furo oo daawarkii u dambeeyay oo xiiso leh. Dhinaca kale Sheikh Soom Sheikh Umul dartiis dad badan ayaa qabri ugu jiro Muqdisho muxaadar kuma qaban jiro si Muqdisho muxaadar kuma qaban kara ayaa lagu yiri. Hase yeeshee Sheikh Soom oo ah wadaadada ugu sarreeya dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho afhayeenkooda ayaa waxa uu leeyahay Sheikh Umul kuma qaban karo muxaadaro magaalada Muqdisho. Sheikh Cabdiqaadir, Sheikh Maxamed, Sheikh Abuukar, Sheikh Soomo oo ah afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliya ayaa ka hor imaaday muxaadaro oo la sheegay inuu berri garoonka Engegiriisow ee magaalada Muqdisho ku qaban doono Sheikh Umul oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho kana qayb qaatay fadahaadii wabeeliya ku dhuftay gobollada kamid ah dalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu doonayaa inta uusan Sheikha ku laaban magaalada Nairobi inuu muxaadaro aad weyn ku qabto garoonka Muqdisho. Sheikh Soomo ayaa Sheikh Umul ku eedeeyey inuu sabab u yahay isaga fidnada iyo musiibada ka jirta dalka isla markaasna aan la aqbali karin inuu isaga qabto muxaadaro ka hadlayso fidnada iyo sida loogu hortagi karo musiibooyinka ayuu yiri. Sheikh Soomo ayaa Sheikh Umul ku eedeeyey inuu faafiyo caqiido qaldan isla markaana uu culimada Ahlu Sunna ka aaminsan yahay inay yihiin dad gaala ah. Hase yeeshee Sheikh Soomo oo ah nin Ahlu Sunna ah ayaa waxa uu kasoo horjeestay iminka Sheikh Umul inuu muxaadaro ku qabto. Wuxuu sheegay in culimo badan uu u gaalaysiiyey dartiis ay khabri ugu jiraan dadka Muqdishona ay ogyihiin arrintaasi ayuu yiri. Sheikh Soomo ayaa sidoo kale Sheikh Umul ku eedeeyey inuu dhiiro geliyo ururka Al-Shabaab isla markaasina uu aaminsan yahay xaqiiqadooda ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inuu xalaaleeyey hilibka waraabaha ah sidaa darteedna aan laga dhageysan karin muxaadaro uu jeedinayo inta uu ka toobad keenayo dhammaan waxyaabahaasi isagoo intaasi ku daray inaysan jirin fidno ka weyn in dadka laga lumiyo caqiidada saxda ah ayuu yiri. Dadka Muqdisho ayuu ugu baaqay Sheikhan inaysan ka qayb gelin muxaadaradaasi wuxuuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay samaysay qalad weyn oo ah in telefishinka qaranka oo ah meel dadka laga hanuuniyo lasoo geliyo Sheikh Umul oo sheegayo inuu qabanayo muxaadaro ku saabsan sida looga hortago musiibooyinka fidnada ayuu yiri Sheikh Soomo. Hase yeeshee arrintani ayaa la ogol inay dhaqangeli doonto maadaama Sheikh Umul oo ay filla Soomaaliya taageero weyn u hayso isla markaasina ee gilgishay taageeradiisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa la ogaan doonaa inuu Sheikh Umul halkaasi ku qabto muxaadaradiisa. Dhinaca kale haddii aan u wareegno dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin xasaasi ah kasoo saartay dilkii shalay la dilay gabadhii caansaneed ee ree ilman. Hase yeeshee warbixin dheeraada ayaa wasaaradda warfaafinta ay soo saartay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cabaareeyey dilkii shalay gudaha xarunta xalane ee magaalada Muqdisho lagu geystay Elman Cali Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka tacsiidaysay geeridii naxdinta tiraanyada lahayd ee ku timid eheladii ay ku timid gabadhaasi ugu tacsiyaday eheladii iyo saaxiibadii ay ka geeriyootay Elmas Elman. Waxa ayna dowladda sheegtay in ay socdo baaritaan ku aadan sida uu u dhacay dilkaasi Elmas. Hase yeeshee baaritaan xooggan oo ku socdo. War-saxaafadeedka ayaa sidan u dhacay dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cabaareynaysaa ficilkii lagu dilay Elmas Elman oo maanta shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya gaar ahaan xarunta xalane.
marxuumadda almaas elman waxay ahayd gabar da'yar oo u ololeysa xuquuqda aadanaha isla markaana ahayd diblomaasi soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ayaa lagu yidhi sidoo kale aabbaheed oo isagana lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo nabadda isaguna sidaasoo kale ugu dhintay difaacidda xuquuqda aadanaha iyo raadinta nabad xasiloon oo ka dhalata dalka soomaaliya dowladda soomaaliya waxay marxuumadda almaas allaha ugu baryaysaa inuu jannada firdowse ka waraabiyo samri iyo iimaanna ka siiyo qoyskii qaraabadii iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ay ka baxday gabadhaasi da'da yareed ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka ugu dambeyntii dowladda waxay shacabka soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inuu socdo baaritaan adag oo loogu soo qabanayo cadaaladda lagu horkeenayo ciddii ka dambaysay dilka gabadhaasi qiimaha badan lahayd isla markaasina xuquuqda u doodi jirtay ina lilaah waina ilayhi raajicuun afhayeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk soomaaliya mudane ismaaciil mukhtaar cusmaan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka hase yeeshee warar dheeraada ayaa soo baxay oo laleeyahay kadib markii shalay ay dhimatay xabadii laga soo saaray waa xabadda ay isticmaalaan amisom hase yeeshee waxaana la ogeyn inay xabaddaasi ay kasoo dhacday gudaha xalane iyo banaanka xalane gabadha markii ay xabadda ku dhacaysa waa ay soo socotay isla markaasina xalane ayay kasoo baxaysay gadaalna ayay kaga timid ayaa laleeyahay hase yeeshee xabaddii ayaa laga soo saaray oo laleeyahay waa xabad ay amisom ay leedahay allah u naxariisto ayaa leynahay gabadhaasi xuquuqdan aadanaha ayay ushaqeeyay u doodaysay aabaheedna sidan oo kale ayaa loo dilay oo halkaasi muqdisho ayaa lagu dilay sanadii hore dhinaca kale xalimyaray hal mid keliya ayaa naga hortaagan doorasho qof cod iyo ah oo ka dhacda dalka soomaaliya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee soomaaliya xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yari ayaa ku adkaysatay inay soomaaliya ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah isla markaasina madaxweyne rasmi ah ay shacabka soomaaliya soo doortaan haddaba qof kastoo shacab ah waxaa la doonayaa inuu halkaasi codkiisa ku rinto si uu halkaasi madaxweynaha uu rabo uu soo doorto gudoomiyaha oo waraysi siiyey b b c-da ayaa sheegtay inay waxa keliya ee hadda ka hortaagan keliya ay tahay hanaanka ay ku dhacayso doorashada qof iyo cod ah oo ay taalo baarlamaanka uu meel mariyo sharciga diseembarta soo socota taa oo keliya ayaa naga hortaagan mar hadday baarlamaanka ay sharciyeen arrintan waa sii howlgelaynaa oo waa ay dhacaysaa doorashada ayay tiri waxay sheegtay in haddii sidaasi ay dhacdo ay guddiga diyaar u yihiin in bisha maarso ee sanadka cusub ay bilaaban doonta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod ah ayay tiri dastuurka ku meel gaarka ah waa jiraa sharciga guddiga doorashada uu ku shaqaynayo waa jiraa waxaa naga maqan sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka hor yaallo oo noo madalsan in aan helno bisha soo socota ee diseembar talaabada xigta waxa waaye in aan samayno diiwaangelinta ayay tiri xaliimo yare oo ah gudoomiyahaasi somalilan waa gooni waxaa jira goobo ay al-shabaab maamulaan oo dad badan ay ku sugan yihiin balse hase yeeshee xaliimo yari ayaa sheegtay in qaabka ay doorashada ugu dhici doonto dhulka ay maamulaan al-shabaab ay somalilan lagu qeexi doono iyo somalilan lagu qeexi doono sharciga doorashooyinka oo haatan hor yaallo baarlamaanka federaalk soomaaliya ee la doonayo inay ansixiyaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dowladda federaalk soomaaliya inay shaaciso nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa isla markaasina soo bandhigto qorshaha lagu hirgelinayo hase yeeshee mar haddii ay baarlamaanka codayaan waxaa muhiimadda gooni ay saari doonaan guddigan inay soo shaaciyaan nooca doorasho ay tahay isla markaasina waa la arki doonaa haddii ay ku qancaan maamul goboleedyada oo inta badan diidan inuu dalka iminka diyaar u ahayn qof iyo cod inuu ku dhaco hase yeeshee ay diyaar u yihiin doorasho dadban oo sidaas la aligeed baarlamaanka laaluush la siiyey isla markaasina qofku rabo ugu shuba ayaa laleeyahay ama sida uu madaxweyne farmaaj kusoo baxay hase yeeshee arrimahaasi dib ayaan ka eegi doonaa daawad yaa nala jooga oo warbixinaha ugu dambeeya aan soo daabici doona si aad u heshaan subscribe saar oo mobeelka furo si aad u heshid notificationka warbixinta aan soo dhigno